maamulka caasimadda dhuusamareeb beegal mudug ayaa waxay faafayeen ka bixiyeen xaaladda amniga ee magaalada gudoomiyaha caasimadda dhuusamareeb macallin cilmi abdulle oo la hadlay warbaahinta waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda amniga iyo sidoo kale qaabka loo sugiyo caasimadda amnigeeda xaaladda caasimadda dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka beegal mudug waa nabad wax arqalada ah iyo wax culays oo ka jira ma jiraan waxaan u cadeynaynaa bulshada soomaaliweyn cid kasta oo danaynaysa magaaladu waa amni ammaankeeda waxaa gacanta ku haya ciidamadii isku dhafka ahay ee horu lagu wareejiyey ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya gaar ahaan waxaa gacanta ku haya ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska waxaan leenahay magaaladu waa nabad wax arqalada iyo wax isku socod bulshada wax u dhibaya midna kama jiraan wax ka dhaco dhibana ma jiraan macal nuur cilmi cabdulle oo ah duqa caasimada dhuusamareeb ee galmudug ayaa waxa uu sheegay inay la shaqeyn doonaan dowladda federaalk soomaaliya iyo sidoo kale laamaha amniga waxa uuna sheegay in dhammaan deegaanada iyo sidoo kale goobaha lagu shaqeynayo bulshada ee caasimada ku yaalla inay iminka shaqeynayaan waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maadaama aan ahay gudoomiyaha degmada duqii caasimada maamulka caasimadu inuu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo dowladda qaranka laamaha amniga inay ku gacan siiyaan dardargelinta iyo diyaargarowga loogu jiro sidii maamul loo dhan yahay loogu dhisi lahaa galmudug waxaan diyaar u nahay inaan wax ka dhisno galmudug tacso waxaan diyaar u nahay ciddii ku soo baxda horey galmudug ay doortaan oo dowladdu goobjoog ka ahaato inaan sii garab istaagno lana shaqeyno na wax badan baa halkan joognay galmudugoo kala qaybsan baan joognay galmudugoo isku timid baan joognay galmudugoo mar dambe beelihii dhammaantood loo yeeray ee gogashii nabadeed halkan loogu fidiyey ayaan joognay intaba gacan baan ka geysanayna mar kasta waxaan diyaar u ahayn horumarka galmudug inaan ka shaqeyno waxaan u sheegaynaa bulshada caasimadda bahda reer galmudug dhammaan inay gacan ka geystaan sidii galmudug kala qoqobka iyo kala istaagga ay uga gudbi lahaayeen maxamed toone ciilaaw wararka telefishinka star dhuusamareeb